kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka aroonin ka diyaarinay kormeer balaadhan oo ay sameeyeen wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland maxamed xaji aadal cilmi oo uu ku weheliyo afayeenka wasaaradda waxbarashada abdullahi xaji xasan waxaana kormeerkan ku soo mareen dhammaan dugsiyada kala duwan ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ah kan waa dugsiga mujaahid quluu aadan oo ay ku gelayaan qaar ka mid ah ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga hadaba daawadayaal barnaamijku waxa uu dhacay sidatan maxamed moogo ku gelaya fasalka haybuur la yiraahdo dugsiga quluu maxamed moogo bari dhexdaas markan maamulada dugsiga ka aha ayaan hees u diray anaga warramayo wadanki waxa ka jiray dhama maxamed moogo muusiisan caana mahuraan jahaadow ahay macallinkiyo murtiyahan adeegsaday maansada dagaalka oo maahsanay dadkiisii ku mideeyay heesto magacaagi waxay madiilka kuma tihid taariikhda mudankii waxay kaaga maragtay halgamaamul baxay inaad tahay madhaafaan halgamaamul baxay inaad tahay madhaafaan dhamma maxamed moogo macaanay xorriyaddii maandeeq la soo dhici la maquulin cabkii dadku nabad mushaaxiyo madfac lagu garaaciyo mig lagu duqeeyo mowlahoodu uga reey magacaagu waxay madiilka kuma tihid taariikhda mudankii waxay kaaga maragtahay halgamaamul baxay inaad tahay madhaafaan aasaaskiisa waa fasalladu ka aasaasmay quulaadan iskuulka la yidhahda shantan fasal baa ugu horreeyay ka aasaasmay shantan fasal shan fasal oo taariikh la weeyey tiimamkiina halkan imtixaan ku gelaya waxa dheertin ardayda kale ee nasiibada halkan baan wax badan uga soo joogay qofka halkan ama madax ka noqda ama imtixaan ku galaa ama maamulo ka soo noqda wuxuu noqdaa kuwa saamaynta leh qaranka u gaabiya qofka halkan imtixaan ku galaana wuxuu noqdaa qof guulaysta waayo fasalkan duryaa la yidhahdaa duryaa dhulka hanaad ka duulo iyo duryaan ku dhaartay waa lku adraawilahaa dhulka hanaad ka duulo iyo duryaan ku dhaartay yaa takaraa barbaarti iyo inta dirirta geeday dirtaan ku dhaartay waa halku lahaa waa goob taariikhiya waana bayskii ugu horreeyey ciidan ee sanam yeerato waa halkii wataatar maxamed cali ama guutadii afraad ee maxamed cali bayskii ugu horreeyey ee laga aasaasay weyn sidaasi lamida waxaanu filanaynaa in tiimka halkan imtixaan ku galay ay guul insha alla keeni doonaan horumar weyn la gaari doonaa waa haddiise goorma raggaasi niyad bay dee ku howlgaleene haddaan niyad wanaag akhlaaq wanaag dabeecad wanaag garasho suuban iyo nabadgelyadoo ilaalisaan dee imtixaankaa ku soo khatintaan waa haddii iyo haddii dee insha alla waxaan idiin rajaynayaa wasuul dowlaha kusoo dhoweynayaa waqti buu iska low yahay laba qodobba inaad xiirisaan mar magaca deegule inaad sharaftiisa ilaalisaan marna inaad ilaalisaan goobtaad imtixaan ku gelaysaan oo duryo ah fasalka duryo ah markaas waxaan ku soo dhowanayaa wasiiru dowlaha iyadoo aad dadka dheertii nasiib wanaag taariikh dheertihiin taariikhda dheertiinna ay tahay in ilaahay nasiib idinku simay iyadoo ay jirto dowladdii uu hogaaminayay guddoomiyey islam ugu muddada dheeraa axmed maxamed maxamuud siilaayo inaad idinkuna noqonaysaan lod ka baxaya dugsiga deebguray oo waxaan ku ihi muxuu aha noqonaya lodkii 13aad ee dugsigaas ka baxa lodkii 13aad wasiiru dowlaha kusoo dhoweynayaa waxaa kaloo isna inoo soo galay muuse xasan kaahin oo ah sarkaalka waxaan kuule muxuu ahaa nabadgelyada guud ee goobtan iyo goobaha deegaanka axmed dhagax hoos yimaada degmada axmed dhagax howlaheeda gacanta ku hayay muuse xasan kaahin waa saraakiisha la shaqaysay wasaaradda waxbarashada ee sida gaarka uga warhaysay ee wax kasta waxbarashada dibindaabiye u ah ka hortaga runtii aad baan usoo dhoweynayaa gaashaan leh muuse xasan kaahin oon leeyahay halkan oo aan dugsi ahayn iyo halkan aynu markaasun dhismihii ugu horreeyay bilaaba inaad goobjoog ka ahayd waxaad guul inaad saakana joogto guulo aadan oo goob waxbarasho ah saa fasalada ka aragteen shantii fasal halkan laga aasaasayna waxay noqdeen ee ugu horreeyey shan fasaladii soomaaliland hogaamiyey imtixaanaadka waxaan ahaa maamulid dugsigan aasaasay shantan fasal buu ka aasaasmay iyo hoolkaas waxaan kaloo dhismahan oo dhamme xilli dambe iyo goor dambe ayay yimaadeen inaad taariikh leedin u guulaysanaysaanna waxaan ku garanayaa fasaladiinan runtii fasalka waxaan u bixinay baysaskii baan u bixinay taariikhdii halgankaanu ku xusnay dugsigan talisyadii fasalka koona balligubad leh ayaa la yidhaha weli waad arkaysan magacii ku xirnay fasalkan habuure ayaa la yidhahdaa oo aagga bari ee islam ahayd fasalkan ku xigay burcaduuri baa la yidhahdaa fasalka ku sii xigay duryaa la yidhahdaa oo baysaskeesan fasalka kale koonaana madaweyn baa la yidhahdaa markaan maanta soo galay fasaladii oo sidii magacyadii ugu qoran yihiin anigoo ay iga dambeeyeen maamulihii dugsigan laba xil oo kale oo guddoonkii waxbarashada gobolka awdi afayeenka wasaaradda waxbarashada waxaa maskaxdeeda ku soo dhacday lodkii iskuulkan lagu aasaasay ee quluu aadan iskuulka la yidhahda inuu ahaa lodkii soomaaliland hogaamiyey
marka ardayda iskuulada kala duwan ka socota ay shan fasal ku gashaa xagan waxaan dareemayaa runtii inaan saki ku jirin in saaciidadeedu la socoto ilaahay idinku guuleysanaysaan waxaan idiin rajaynayaa inaad darajooyin sare ku gudubtaan wasiir dowlaha ku soo dhowaynayaa kelmaddii siinayaa waa kelmaddii rajaynaya iyo sagootina waxaana muhiima in arday kasta inta uu ka gaadhiyo wasiir dowluhu saaka oo hor istaagu fasalkiisa soo galaba kulli kelmad bay rijgelina uu ilaahdo intaa fasalkaa ku gelaysaana way idiin dheertay goobaha shantan fasal waxaa ka farcamay sideed fasal oo kale ayaa ku xigay oo saddexiyo toban fasal buu iskuulku noqday iyo hoolkiisa isagoo saddex jira buu ku gaadhay meel weyn runtii cidina ismaaiil ahayn axmed guri dhexdiisa ayaa waxaa ku jira dhul intaasa oo dhismo intaasa ka samaysmayo waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii aasaasay dugsigan oo sabsab cabdi aadan ahayd wasiirka haatan cabdillaahi ibraahim habane wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada saakin hortaagan ahna ku simaha wasiirka wasaaradda waxbarashada maxamed xaaji aadan cilmi ardayda reer somalilan ee dacalada dalka u gelaysa imtixaanaadka iyo guud ahaan bahda waxbarashada kusoo dhowo mudane wasiir dowlada ee qarankan kusoo tabacayaa tihiin kuwii waxaan kuule muddada waxaan kuule muxuu ahaa dheer de waxbarashada soo waday baa tihiin saakana insha allah jaamacadaha u gudbisaan ilaahayna maarka sare ku gudubtaan baan idinka baryaynaa waxaan idiin rajaynaynaa inaad mustaqbalka guulo ka gaadhaan laakiin qofka mustaqbalka guulaha ka gaadha waa qof samir leh waa qof dulqaad leh waa qof waayaha u adkaysi u leh waa qof akhlaaq leh waa qof waxaan kuule muxuu ahaa aan rabshoolo ahayn nabadgelyadii wanaag iyo qarankan wanaaggiis ka shaqaynaya waxaa dheertay ardayda reer somalilan ludkiina halka u gelaya aklas idinku waxaad tihiin guurti baa tihiin madaweyn ayaa la ydhaha fasalkiinan waa shanta fasal ee u horreeyey dugsiga quulle aadan ilaa uu ka aasaasmay madaweyn ayaa tihiin oo runtii dibadda waxaa ku sawiran geed weyn oo magaalada madaweyn la yidhahda ay caan ku tahay halkana waa ka magaci ku qoran dibaddana waa ku qoran waana halkii iyadoo la kala daatay oo waxaan kuuli dib laysugu xabageeyey waxaan kuuli muxuu ahaa halgankii waana goobtii waxaan kuule muxuu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan maanta dib intuu isugu habeeyey sistemkii markaa jiray golwadeenka ka ahaa halkaa wixii turxaan ahaa lagu dhameeyey dib laysugu soo abaabulay waana madasha aasaaska ee golaha guurtida soomaalilan ee soomaalilan ku caanamaasay ee halkan kusoo gaadhay lagu aasaasay insha alla markaa idinkuna mar haddii guurtii soomaalilan kusoo caanamaasay wanaagyo badanna ay leedahay oo aynu halkan kusoo gaadhnay idinkuna waxaa noqon doontaan fasal kaalintaa ugu jira qaranka ilaahay idinkii oo guulaysta wanaagna tusaale u ah waxaan kusoo dhawaynayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maxamed xaaji aadan cilmi si uu kelmaddii dhiirigelinta iyo gubaabada iyo soo gebagebaynta imtixaanka uu halkan ka yidhaahdo ahna midna wuxuu ahaa ballogubadle midna habuure ayuu ahaa fasalkan haatan aynu ku sugan nahay oo fasalada quulla ka aasaasmaya burcaduure baa la yidhahaa burcaduure oo halkii shahiidkii weynaa lixli uu ku dhintay ee maalinta 17-ka Oktoobarna astaanta ay u tahay midna wasiir dowle xusuus gaara bay runtii ayay dhalinaysaa oo wasiir dowle wasaaradda waxbarashada maxamed xaaji aadan cilmi guddoonkii waxbarashada gobolka galbeedka xuseen ibraahim xasan xubnaha kormeerka ee wasaaradda waxbarashada ka socda fasalkan iminka aynu ku jirnaa midna wasiir dowle waa fasal dugsiga quulle aadana maalmihii dhaweteen kormeerka ku marina gobolka saaxiilan agaasimaha guddooda socnay ayaa annagoo marayna meel laasada cawal idhaa waxay ugu soo dhacay telefoon maamulaha dugsiga ila soo hadlay siina cabdihayaan wuxuu igu laba fasal oo quulaa oo midna axmed guri ku gelayay goobta ah midna ku gelayay dugsiga maxamuud axmed cali ayaa imtixaankii ka baxay maskaxdeedu waxay dib u noqotay waxaan quulo soo maray tacabkii la geliyey qaranku siduu ugu tabcay sidii loogu dadaalay sidii guddoonka waxbarashada gobolka galbeedmi guddoomiye ilaa macalin ilaa bahda waxbarashadoo dhammi awoodda isugu geysay sidii isagoo saddex sano jira uu 13 fasal u gaadhay sidii wax kasta loogu qabtay waxaan dhi quulle muxuu abaalkii ka dhigay inuu imtixaanka ka baxo aad baa runtii ugu xumaaday horta waalidka inkaarta way ka dhacday waxaan leeyahy quulle aadan ilaahay inkaarta wasaaradda waxbarashada ha ka duwo walow asiiro badbaadiseen u dhig joojin isku mid doona aboolaja bixiseen oo warbaahinta mariseen haddana quulle aadan wuxuu dugsiyada kaga duwan yahay dalka xukuumadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaay muddadii ay jirtay waxay dalka 18 dugsiyo hargeysa ka jiraan maanta 20 bay maraysaa xukuumaddu intaa jirtay 2 dugsiyo dowliga hargeysa kusoo kordhisay quulle aadan dugsiga 12-aad bu ahay xukuumaddu soo kordhisay
ay ku tacabtay si uu meel u gaarna meel weyn gaarsiisay markaas waan laga filaynin waxa rajaynaya imtixaanaadka khaatimada khayr inaad ku gabagabaysaan idinkoo faraxsan idinkoo niyadsan idinkoo waxaan ku wadhay muxuu ahaa waxaa tacab laydin soo geliyey maanka ku haya inaad dareentaan oo aad idinkoo faraxsan imtixaanka kaanba baxdaan oo aad waxaan kule macalimiinta sawir la sii gashaan oo aad ilaahay ka bardaanna si wanaagsan kuwa u guulaysta noqotaan oo mustaqbalka horumar weyn gaadhaan haatan wasiir dowli oo keliya idinlama joogo ku simi wasiirka wasaaradda waxbarashaduna idin hortaagan yahay maxamed xaaji aadan cilmiya saaka imtixaanaadka waddanka fariintiisa ayay ku xirmaysaa oo lagu soo gabagabeynayaa lagu soo xidhaya marka fursad waxaa u haysaan inuu ka mid noqotaan fasalada wasiir dowli soo hor istaago kelmadiisa ayaan wasiir dowlaha ku soo dhoweyn doonaa fasalkana dadku iskuma jiraane markii dugsigana aasaasmay ee xuseen ibraahim xasan marna xagga gobolka u ordayey marna xagga quulaadan u soo ordayey marnaan wasiirka wasaaradda waxbarashada xilligaa kuwada ordayno sabsame aynu baahida iskuulka hor dhigaynay taangiga iyo xusuus bay guriyeen saaka markaan meeshan marayay gaadhiga guddoomiyaha lagu soo qaado xilligaa iskuulku intan buu ka koobnaa shantan fasalna shan fasal oo talisyadii snm baan ugu magac darnay xilligaa waxaan kuuli ka hoolkan waxaa la odhan jiray kam liibaan waa taliskii u deganaa ciidankii snm ee sayid cali la odhan jiray fasalkaa koonaa waxaan u naqanay beligubadle ka ku xigaha buura kan waa burcaduri oo halkuu lixda ku geeriyooday waxaan uga jeednay in caruurta la baro taariikhda dalkan soo martay maadaama dalkan uu hogaaminayo guddoomiyaha snm ugu muddada dheeraa macnuhu wuxuu ahaa inaynaan dalkan naqosaan qurqurux badan un iska imanne waddankan wax ka soo dhaceen wasiir dowlaha ku soo dhoweynayaa si uu kelmadiisa aan ku dhiirigelin jiray kuulo aadan oo ahayd qulow halgankaaga habeenka ma baaqan kumaan hakran maalin hawlaartiya dooda hooyaalaha maaso guwaabada heesta isaan hay heegan hujuunka ma daynin inaad han lahaato hurmuudna lahaato faaca u horayso dhexaan u hilaabtay qulow halgankaaga haddaan samsamiigan hareer qabanaynin inaad hir ahaato hilaad fu ka muuqda kumay hirgaseene adohal aqoonta hablaha ugu haysta intii hanad dhiiran adoo u hurmuuda intaad la halmaasa caynaanka u haydhe dadaalka habaajin hayaanka ha joojin dib hau guran eega hogaami facaaga waan salaamay runtii afhayeenka sheegay taariikhdii iskuulkan oo runtii aad iyo aada u muhiima goobaha uu sheegay afhayeenku waa goobihii runtii aynu dalkan ka xoraynay raggii hawsha iyo magacyada lahaana badankoodii way dhinteen way geeriyoodeen dhiiggoodu wuxuu daatay oo naftoodu ay u hureen sidana u fadhidaan oo kale in la helo ubad si nabadgeliye ah oo xorriyadii ku jirto waxu baranaya oo mustaqbalkooda iyo dalkooda xorriyad dhaba u haysta inay ka tashadaan la isku heli maayo laba in si xorriyada oo gobonnimo ah oo geesinimo ku jirto iyo galladii saaka ah u wadataan waxbarashadiinnii iyo horumarkiinnii iyo wax kasta oo horumaro a samayn kartaan waxay ku timid taasi geerida sababtay ee sahaytay dhammaanba hanti iyo raggii ugu qaalisanaa ee qarankan iyo ummaddani ay lahaayeen ha yeeshee ujeeddadii laga lahaa waa taa iminkaa u fadhidaan waxaan rajaynayaa idinkana inay miisaanka idinla leedahay oo aydan khasaarayn aa bedeshaan boosaskaa bannaanaaday oo aqoon ku bedeshaan iyo mas-uuliyad oo aa qaranka buuxisaan halkii ay ka baxeen taana waxay ku buuxin kartaan idinka oo si dhab ah oo maxaan dhahay ay ku jirto mas-uuliyadii waxaa u baranaysaan u barta mas-uuliyaddiinana u qaada waxaa nasiib u hesheen oo aan in badan aanay u helin inaan maanta halkan oo kale timaadaan oo aad jaamacada u gudbaysaan jamhuuriyadda qaranka soomaaliland maanta 26,580 arday baa u fadhiistay imtixaanaadka inkastoo dhammaantoodba aanay wada guulaysan laakiin waxaan rajaynayaa inaad idinku ka mid tihiin kuwii dhammaystirtay ee waxa weeye dhaqan wanaagsan ku dhammaystirtay sidaa daraaddeed waanu idiin ducaynaynaa waxaanu idinku ducaynaynaa in ilaahay idinku guuleeyo oo idiin sakhiro oo idiin sahlo imtixaanka oo aad dhammaantiinba baastaan oo guulaysataan oo aan jaamacadaha iyo furitaankooda mar labaad aynu isugu nimaadno sidaa daraaddeed annaga oo runtii mar ah aabbayaashiin iyo waalidkiin mara mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada ee loo egmaday inay halkan oo kale ardayda soo gaadhsiiyaan kuna faraxsan kuna faanayna inay tahay markii ay ugu wanaagsanayd ama ay ugu tiro badnayd
ardadu maantana quality iyo tayadii ardayga aanu doonaynay aa idinku tihiin inaynu halkaas soo gaarno kana si wanaagsan insha Allah Abdullahi Karim aad baanu idinku ducaynaynaa waxaanu idin leenahay guuleysta assalaamu alaykum raxmatullaah salaatu wasalaamu ala rasuulillaah macna weyn bay noo leedahay inaan saaka halkan idinku nimaadno idinkoo ku jira saacadihii ugu dambeeyay ee muddo iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiintii kala duwanaadii wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadduba asadka kaliya ee ugu qaalisan ee aynu leenahay waa aqoonta iyo waxbarashada ummad walbana waxay ku kala hormartaa oo imika magacyo ku leedahay oo Mareykan iyo Soomaaliland aan ku kala nahay waxa weeyaan waa sida ay aqoonteedu u kala sarreyso sida daraadeed waxa ugu qaalisan ee uu qaran ilaashada waa ubadka idinkoo kala ah iyo aqoontooda taasa nagu kalifaysa inaannu dhamaanba jamhuuriyadda Soomaaliland inta ay ka kooban tahay goob goob isu taagno iyo class class si uga soo baxo mahsuul iyo tayo wanaagsan oo qarankan lagu halayn karo oo qof dhisan oo mas'uul ah uu u yimaado inta kadib waxa runtii aan nasiib u heshay ina maanta Ilaahay idinku guuleeyo in halkan soo gaadhaan shanta magac ee uu sheegay afhayeenku Cabdullaahi oo runtii mujaahidna ah ma aha idinku imtixaan ku jira waxaan idin sifayn karaa iyo waxaan kaliya oran karaa waxaa loo soo horay inaad sidan quruxda badan u fadhiisataan oo nabadgelyo ku fadhidaan oo aad qurux badan tihiin qarankani wuxuu u soo galay goobahan imilka ah fadhidaan raggii mujaahidiinta ahaa ee ugu qaalisanaa ee qarankani lahaa oo naftoodii ku waayay laakiin waxay ku faraxsan yihiin maanta inta nool iyo intii dhimatayba inaad sidan oo kale u fadhidaan idinkoo xor ah waan Ilaahay mooyo cid kale ka baqaynin aqoontiina iyo waxbarashadiina iyo xurriyadiina amaamulaysaan wixii sidaa loo soo sameeyay inay si sahal ah ay inagaga wiiqanto runtii uma qalanto waxaan rajaynayaa idinkoo ka tarjumaya geesiyaasha geeriyooday iyo inta nool ee geeriyooday inaa matishaan oo buuxisan buusashanadoodii idinku oo maanta aad dhamaystirtaan si aad ku dhamaystirtaanna waxa ku dhaqbayska tiri kartaan aqoon sare iyo dadaal iyo mas'uuliyad sida daraadeed maanta gabagabada waxaan rajaynayaa in halkan kaga baxdaan si mas'uuliyad ay ku jirto si macallimiinsan dhalinyarada kale iyo iskuulada kale ee kala duwan iyo muraaqibinta iyo macallimiinta iyo mas'uuliyiinta intaad la joogtay oo dhamaan ba gobolka jamhuuriyadda wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ka kala yimi oo badkood marti halkan idin ku yihiin ina maanta si wanaagsan oo qurux badan u dhameysataan si aynu mar labaad isugu nimaadno golayaasha jaamacadaha oo sidana kale aynu u furano inaga oo talaabo saddexaad qaadnay oo qurux badan marka ugu dambeysa waxaan idinku ducaynayaa in dhammaan bay Ilaahay idinku guuleeyo oo aad guuleysataan oo aad baastaan oo Ilaahay idin sahlo idin sakhiro idin fududeeyo imtixaanka ku jirtaan oo dhameysataan assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh arintii farxad iyo waxaan dhahay wanaag oo dhan saaka noo ah in Ilaahay noo suurta geliyay inaan ugu badkayagii oo sanadkii afraad Ilaahay isku soo gaarsiiyay guul iyo nabadgelyo iyo saacadii ugu dambeeyay ee ay secondary kaga baxayeen iyagoo u gudbay heer jaamacadeed oo ah talaabo aadamuhu aad u qadariyay inuu halkaa gaadho inaan isugu nimaadno klaaskan isaga mar labaadna waxa farxad noo ah in goobtan tahay goobta taariikhdeeda uu Cabdullaahi ka sheekeyay afhayeenka wasaaradda waxbarashadu oo runtii ahayd goobo aad iyo aad ugu qaaliya qarankan aanu leenahay magaca halkaa idinku qoran Mujaahid Maxamed Cali ee guutada afraad waxaan u maleynayaa ma garanayo sawirka halkaa idinku yaalay qoraalkaasi macnaha uu idin sameynayo in aad u taqaaniin iyo inuu halkaas uu idinku qoran yahay laakiin waxaan oran karaa anigu aan ku dheeraanaynin dhammaan baraga qiimaha iyo qaayaha badnaa ee la xusay ee magacyadu halkan ay ku qoran yihiin haday iyaga yihiin iyo haday goobaha yihiinba inay yihiin guulaha iyo galadaha ee been ugu galadeystay ee aanu hadeer halkan ku fadhino
ee aad ku qurux badan tihiin ee wax ku barateen ee aad mustaqbal ku leedihiin bacdallaahi inaad waxa weeyaan sidaan kale aad u fadhidaan mustaqbal la wehiigsanaysan een waxa haboonayn dhamaantii baa mahadcelinno u ducayno ilaahay naxariis jannah ha ka waraabiyo intii dhiiggooda u furtay naftoodaba inaanu nabadgelyadan iyo xurriyadan iyo waxbarashadan iyo aqoontan aynu helo aamiin baynu leenahay intaa kadib inagana mas-uuliyadda inagu beegan iyo boosashinadii ay baneeyeen buuxintooda dhinac mas-uuliyadeed iyo dhinac hadday iyagu dhiigga u hureen inaguna inaynu qarannimadeenna iyo dadnimadeenna u hurno oo yacyaaca iyo buuqa iyo nacasnimada aynaan maxaa lahaay aan laynagu arag ayaynu u baahna sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaad ku gebagabaysataan si guul ah iyo nabadgelyo maanta haddii ilaahay ka dhigo saacadaha yareed in haray oo aanay idinka sahayanin aqoontii intaasoo dhanba ay ku jirteen inay sabab u noqoto qaar badan oo sidan oo kale intay u yacyaaceen wixoodii la kansalay oo aan ku guulaysan inay maanta idinla gebagabeeyaan sidaa daraaddeed waxaan idinku ducaynaynaa inaad dhammaantiinba aad guulaysataan inaa ilaahay imtixaankan idiin fududeeyo inaad baastaan inaad jaamacadaha u gudubtaan in idinkoo faraxsana caawa waalidkiin la ciidaan iyo ehelkiina kale dhammaantiin baa aynu isugu nimaadno goobaha jaamacadaha iyo maxaan dhahay iyo mas-uuliyadaha iyo shaqooyinka kala duwan inagoo magac idinkoo magacyo kale iyo mas-uuliyad leh insha allahu bidnillahi kariim waana idiin ducaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullahi dhammaanba jamhuuriyadda soomaaliland bay ka socotaa kormeerkani waxaanu ka soo galnay iminka afar gobol oo galbeedka ah barigana waa saasoo kale ayaa loogu maqan yahay dhammaanba waxaanu la shuraakoobeynay caruurtayada iyo aanu waalidka u nahay ee mas-uulka u nahay maanta ehelka u baahan inaanu aada iyo aada runtii u dhiirigelinno una waaninno wixii aan ku habboonayn waxaanu idin rajaynaynaa inaad maanta si cadaalada oo siman aa ku gasheen imtixaankii oo ninkii moobid isticmaali jiray ee aan waxba baran jirin iyo kii wax baran jiray ay kala duwan yihiin oo nin waliba maxaan dhahay oo maanta wuxuu garanay halkaa uu la yimi waxaanu rajaynaynaa inaa intaa ka hadhayna habsami u socodka howlaha aa ku wadaan aydan mobil iyo foolxumo toona aan laydinku arag gebagaban inay ku dhammaato iyo wanaag waxaan ka xumahay arday badan oo idinla midihi kumay guulaysan inay maanta idinla gebagabaystaan maxaa yeelay kadib markii arday keli hiwaalay oo wuxuu sheegay oo ka dhigay inay maxaan dhahay waxuu isagu soo baran waayay ama uu khalday in arday badanna ku daydeen oo ku la baxeen annanaanu wixiiba ka kansalay taasi runtii waxa weeyaan waa tacab khasaar weeye waxaan rajaynayaa inaanay idinku dhicin ee aad dhammaysataan idinku dee future baa tihiin future-kii ummadda iyo future-kii ardada iyo future-kii dalkana waa tihiin taana magacaana inaad turjuntaan oo dee idinka muuqdo dhallinyaradii future weeye aanu idin lahnay waan doonaynaa aad baanu idinku mahadcelinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa intaasi nagu soo gabagabooyey barnaamijkii gaarka ah ka diyaarinay kormeerka si ay sameeyeen mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda waxbarashada warkacaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare somaliland maxamed xaaji aadan cilmi oo uu ku wehelinayay afhayeenka wasaaraddaasi cabdilaahi xaaji xasan tan iyo inta aynu kulmi doono barnaamij noocan oo kale waxaan igaga tegaya anigoo cabdilaahi maxamed faarax riraasha iyo bahweynta karsan tv idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu